قرحتيس مع عبسي قرحتيس بايدن هايسا مساء عبسي إذا لم يدو أو هبرت على الله دك على ما يسأل سؤال شيء كتوه واي واي بس هو كمركا فرداوي ضد ما بصار سوق سؤال ها ها سؤال شا وسوق بكمين يا مولدو يعني سؤال شا وحلو قد شو بيا ورانا وقرحت شو هو يد عبسي أنا كقبنه يو هو يد عبسي مقرر سنة قد شكت من دم تشرتو واي توان توان تري واحد مثلك يو هو يد أنا د سمال لأن ورانا أو هو يد إمام الكذي يو هو يد صدف سنة تشرتي أنا هو يد أنا هو كذي وحي أي وقتنا كره إن أي نص عبنا يو هو يد أي نوش يجي مرة ورك نوك يعني مقرر سا مركا قرحت سنة وحاولنا قلنا تفي كم إذا هرتك كم إذا لنا قلنا حد أنا ولا سول جوي ورد على صوص عربي قرط ورد على أنا وحوي والله إذا ما بد بكت ضم بيني وأنا كبح واي واي ما صنتي أوكي مركا أم حي يسوق سلطانو سؤال ولا جاي تجاوبين ما سؤالي كم تجاوبين هو عيتمي صوتي شري أدو يم قرط صوف لها gar hajiso maxaad naga rabtaan marka gar hajis waa uu gar hajisku eeg hadaba mid baan hadaba runta ku sheegaya dagaalku haduu isaaq iyo daarood intaas way jirtay inuu garaadku maaya eeg maaya sultano mid baan eeg isagu waa uu baane aan baano haduu dagaalkaasi isaaq iyo daarood noqdo weligood be gar hajis arro aanay lahayn bay qaadaan waxaan ku tusayaa garxaji soo garowe ku dhaantaynaya toqontii ogaadeen haddo laga qaad loo diidanood eeg dannood maanta yaa degan suldaanka reerkooda degan waa bahdeeyo waa dannood waa carro dannood waay muuli soo gaabimay inaadeer haddaad daaroodo dagaalka isaa ka dhigtaan horta uu garxaji soo galo waana ina garaad soofi kelmaddu ka hadlayay horta annagu haddaanu garxajis nahay inaadeerow annagu dagaal sokeeye 1984-kii baanu daarood galbeed iyo daarood bariba heshiis la galnay inaanaan isku soo xadgudbin iyaguna aanay nagu soo xadgudbin dagaalkani wuxuu ka dhexeeyaa habar jeclayo dhulbaahantay ama muuse haydiin soo hiiliyo ama habar awal haydiin soo hiiliso ama idinku isu hiiliya annagu haddaanu garxajis nahay kuma jirno dagaalka laakiinse maalinta inan yar iska daayo inan yar oo garxajisi ay qodxi muddo dhulbaahanto maalintaasaad adduunka ku rugmanaysaa waan ka baxay way muri aad baa basatay meeg baad qaatay way doodan si wadaynaa macnaha doodan ku soconaynaa xaji sultaan iga ugu horeeyay sultaan way xajba xasiida horta sultaan waa ku salaamay dhamaantina way salaamayaa inta hoos joogtay inta kor saaranba hadaan dooda u soo noqdo horta unin SSC qaato abaana sultaan illa maalintii dagaalkii uu bilaabmay laascaanood waxaan u maleynayaa waa ku daawanayo flow baan ku ahaa sida xaqiiqad ah intaana waad ogeed wixii dhacayay ilaa maalintii koowaad marka sultaan xaqiiqo markaynu sheegno waxa weeyaan anagu waxaanu guuleysanay 25 waxaan idin weydiinayaa macnaha arti maadaama aad meesha daawanaysaan horta niyo garxajis dagaalka way degalay may jirin dagaalkii magaraasahay ciidan ku jira way jiraan laakiin garxajis odayaashiyoodu dhaqankooda iyo magaraasa ciidamadooda gaarkii ciidanka beelasha gaarkii may gelin dagaalka waxaana taa ka garanaysaa cabsa khaliif ciduu mahad celinay waa garanaysa garxajis bay suma si fiican waakii mahadna qasabeynay garaadadu mar walba garxajis bay u mahad celinay inay lahaayeen macnaha anugu dadka qaar baa dhalinyarada qaar baa wax yidhaahdaan garxajis baana leefleefi jiray hadalka noocaasi waa hadal qof matuura maaha horta qof caqli lana maaha war garxajis haddaan imika ku dhahdaan cabsa khaliif baana leefleefi jiray garaajaan cuba maalin walba anaga naga hadli jiray garxajis waa niman magaraasahay dagaalkii kuma jirin marka niyo leefleefkan horta kelmada noocaas in la joojiya wanaagsan war garxajis meel wanaagsan bay ka istaageen guddi bay lahaayeen cabsaaq baa noo mahad celinayay garaa jaamac labada garaadba dhammaantood ilaa garaad soofi saawur garxajiso dagaalkaas kuma jirtaan bula wuu duubay hagaa ugu haya sultaan markaa ka dhigina garxajis baa dagaalka iyagana ku jiro garxajiso markii horeba ku jirtoona iminkana waxba ma soo kordhinaysaan waxaan iyo taabasha arrintaas
sida marka aga xirto waye waye sultan ee baashna 4.5 ka dhig waye ee sultan marka aan 22 August ma horta anagu guuleysanay sida xaqiiqada ah illa maalintii aanu guuleysanay waad ogeyd cidna nabad laga bariyay waxa ahay aanu degayaa sultan halaag ba jooga sultankeenii guudeem ino soo qaba anaba u degayay marka aan sultan illa maalintii 22 August sida xaqiiqada anagu waxaanu weydiisanay beesha reer Sheikh Saaq anagu wax dowlad horta ma aqoonsanin sida xaqiiqada wax Soomaaliya dhahaan ma aqoonsanin marka waxaanu dadka u sheegaynay aan diriska nahay sida beelaha garxajis iyo beelaha habar jiclo inay nabada aanu ka wada shaqeyno maamulka maadaama uu tagay inay nabad nala qaataan oo deegaanadooda si nabada ku wada joogno biyaha ku wada cabno muxuu ahaa ganacsiga furno intaas ayaanu weydiisanay ilaa maalinta 22 August almost waa 1 sano iyo 4 bilood mise 1 sano iyo 5 bilood wax noo soo jawaaba iyo wax nala hadla sida xaqiiqada waa weynay dhowr jeer ayay nimanka habar jeclo ay shireen go'aamo iskhilaafsan bay soo saareen go'aankooda u dambeeyayna suldaan waa dhageysanaysay maanta u dambeysay inay soo saareen inay colaad qaateen marka sida caadiga ah dee adiguba suldaan ilaa maalintii koowaad waad arrinka waad falqaynaysay halkaas sano iyo barkaas sida caadiga suldaan waad dareemi kartaa cidda khaldan ama cidda maarta nabada diidan waan kaa dhex gala suldaan anigu waan degayaa magacugu iga xirmay magacii hore kan igu soo darso waxaa halkaa isagoo suldaankaygii suldaan halaag joogo anigu ma hadli karo suldaan halaag soo qabo kanna igu soo darsan marka suldaanokay waaye suldaan marka suldaan dee garna allay taqaanaa nimayahu cidda nabada laga baryay waad ogeyd intaasoo jeer baa nabad ku baaqnay garadadu nabad ku baaqnay cid reer Sheikh Saaq oo noosa jawaabta waa weynay marka dee nimankaasi awalba dagaalka waa wadeen dagaal bayna go'aansadeen dee anigu sida xaqiiqadan waxaa leeyahay dee horta dagaal ma taageero dagaal wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho laakiin haddii ay habar jeclo go'aan qaadatay dee waa soo dhaweynanaa waa af la garan karo waa af aanu fahmi karo war waa idinla dagaalana dagaal baanu qaadanay waanu iska celinaa sida xaqiiqada laakiin mawlida mid baan kuu sheegayaa ciidamada hadda la keenayo lasoo aruurayo waxaan rabaa inaan dagaalkii horta waxaan ka hadlaynaa labadii cisho u dambeeyey dhacayay dagaalkaas waxyaabihii sameeyo waa laga soo hadlay taa ku noqon mayno iminka dagaal ciidamo badan baa jooga qoruligeed idin kale waa soo diyaarisano waxaa la isku eedeynayaa ciidamo soomaaliya ee siduu magaraasa sheegayay taliye ciidanka ka mid ah oo soomaaliya inay ciidamo ka joogaan buu hodle idinku marka soo maaha inaad warka caddaysaano haddaad dagaal diyaar u tihiinna aad sheegtaan haddaad difaaca tihiinna waxa sababta idinku dagaalamaysaan inaad dadka u sheegtaan u sharaxdaan horta mawlid anaga idinkaana haysta oo nagu haysta maamulkayga waxay taagan yihiin wax khaatuulana ma aaminsanin yuucadaan u socona dadkaa guura dhulka ma guuro aaminsanyiin xuduuddiibay aaminsanyiin ingiriiska taasaa ku taasa haddaba anaga ingiriis ma naqaano ma naqaano reer Sheikh Saaq dhulkooda ayaan u nabadgelay 22 August baan qabsan lahaa haddaan u baahanay og cidna daahan nagama saarnayn sida xaqiiqadamarka suldaan qofkii bilaadanka ilaha caqli waxuu gelin wax ku kala garto qof kasto hadda inaad daawanaya ama inaad dhegeysanay ilaa maalintii waad falaqaynaysay adigoo nin weyro siyaasi ataa sida xaqiiqada ah nimanka wax ka maqan lama garanayn weliba gaar ahaan reerka dariskana habar jeclo nabadii colaadmida waa ka weyn maantay nagula hadleen af aanu garan karo oo ah dagaal iyo colaad baanu qaadan dee inaada waanu soo dhaweynanaa war kale oo meesha yaalla ma jirto waxaynu arki doonaa qofkii baltaaka dhulka kamida laga qaado dagaal qabiil anagu waa naqaanaa taaka kamida dhulkayga anaga laga qaad maayo iyagana waxa laga yaa laga qaado sida xaqiiqada ah ma garat waa la isku dhiganayaa xaaji dagaal xilka buu hodle dagaalkan qoruligad iyo shangeed ka socda yaa bilaabay dagaalkan sida xaqiiqada ah ma ka hadda u dambeeyey mise kuwii hore kii u dambeeyey sida xaqiiqada ah oo aan laygu ogyahay anigu intaa ka warhayo nin iyaga ka mid ah hogaadaha bay noo soo diran oo ilaala ah sida loo yaqaano ninkii baanu dilay halkaasu ka bilaabmay waa sida xaqiiqada ninkii waa lamaha marka ninku nin waalan maaha nin wuxuu ahaa
بساس أما إسبايس لو يقانا أولي الفرس يبقال يوحان ودرانا فارم هو والله نكا صوت الشيقي ورباهيم بدن باشي نسحبين معل أورتا أنا مسكحة سمان أنه قينا نختار ما نمان نمبارين لكن دي نين سعونا يو عاديو مركي لقول استاق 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 وايوم بوها ساسو كل انت مقرد مركان نين لي يقانا يو نور شير بوها اللي قصو عليي حلي يقوت عدل سو عليي ونين حالي دي سنو شراقبتين مو هينيها ما يا سلطان وحبك كم تشران وور كم يريها هي لا سد حقيقة نكاسي وحاتك قرأ كرت سلطان مركي نكاسي دنتي إسلام مركي وور بان الرسوق هذا إسلام ما أنتي وطيل بدل إنك دليل إن حسين كلام قانه أنا قل ما أنت ما نورك قانه سد حقيقة مركي وور كاسو ما قلت بون غني هدوق في اللي دلوه هلا عند عدي دشيها سلطان ماش نبدو سلطان ماش نبدو مقول إيك نبض بواب اللي دي ذبا نبض ماش نبود محابر كي يقصو دوري قول ياك تشوك بركا كروي محابر ما معناها هذا من دشوا هلا ما اللي قديري ما اللي قديري مركا معناها هذا تقف دشوا هلا عدي سلطان سلطان إيك سلطان ماش مركا ولا مركا نبدي شرتو ولا نبض ولا قرتو واحد قرنا يصومها مركا علاد شرنا علاد باتشرت سيد حقيقة ذا أنا قلنا نبض بنا مدح أول هيرهن درس حنكون نقولي إنه شو أنا قلنا نقولي إنه شو قلنا marka maxay naga soo doonayeen hadaan xitaa dillo ama hawaalada ama amir qabo we don't care ma fahantay way lagu soo aadin marka hadda wax dhisay lagu soo way aad doon masant way sido balaaniga ii dib way farxiya waxay rikaadi waa ku sin doora ku soo noqon doona xaga saraak sultan aniga ii dib ma waxa ka dagaalay guriga ku فيرويا وفيرويس وفير سلطان. وسلطان هلك بسورد هو مغليسا. دجال كاسورد كابول برامي وربحين تلا هيسو كلي. نوريا وتهذي لفتاد وتكوريسا. صدود دجال كاسورد برامي. إذن كمحا أشندي إنه يه دجال كان حقوقه وجهين يعي. دجال كان دجال سياسي محيي بسورد هو نكاسو حشري. إنه وارانو بساس إنه بساسين يدري. بسورد هو مركا وربحين تلا سيديش. ونيا هرتني كا سدو الشعري ده تقال كوني كاسو كبل أمي لكن نك شخصي دي سمو بانك الشعري نك أسقف حروصني ولا جرني بوها يجا دلي ويسوها اللين مركا يسوها اللين كدبنا هو ده كواتد سكرنا يسمو ما يتكيس كاسر دلي مركي ما يتكي يوم حلا طارح ترى حساسية تقال كلاي بلامين هل كاسو هرت تقال كوكا قاعي ما كرت واقصد نك أصلا حساسية وح ماشة نحيا لا ما بتشي ربع ما كرت waxaa laga basaasay ciidan beeladi yar oo meel iska fadhiyay mid dawlad ba ma xogta waa balla kala hayaa intaas green iyaga laftooduna waa ma garaa marka wax basaas la yiraayo ma garaasa dawlad ma hadda dadkan iyo laba dad meel digare wala dad soo garanaya hawshooda kulli ninkaasi dileen tanki markay dileen waad ogtahay sidii wax u dhaceen iyo hawlaha tahdii dagaal dhacana wuxuu raadiyay rag isku iyo iyaga ka xumaarsa duu rag soo xigsha kulli hadii dagaal dhacana nimankan horta nimankan iyaga markastaba realityga marka la sheego iyaguna waa ogeyn umada islaamkuna oo iyaga gudahooduna waa ogeyn marka wax iskaalinta laga tago markastaba nimanka soo gaatamaya amba qof dilaya amba hawl sameynaya amba arin wadaba nimanka dhulbaad cid aan ogeyn iyaga gudahooda ku kala jaban boqolaal qof oo iyaga meelaha ka cabaadaya jiroole waa dhulkeenu weer haysanaaya nimanka kale deriska ayna dhulkoodii fadhiya yeenaan u tagin laakiin haddana ani way dhawaa sameeyaan oo كمان فايدان أرسل دبعت هذا تجربة واحدة كمان فايدان تقال كمان فايدان وبعطار قاعد ماذا مدة أيام هبرت على ذن سول مدة وذن ماذا حجبين تمدة يسيا حسوق وطبعا كان دبعت هذا الكاسي كت تاجت هاي وأنا ما كان شده دين من اللي سقط جيا معها هذا القبيل القطنة التاريخ تجلا سقور يسوق وذوقت هاي وتوحي سوق كلا نحمر إلى وضع شهر إن بضن دي مقالوين طل بول دين من هرو اللي بين لوجك قاعد معها ده تقال القبيل لو والله سقط صار كراون aan tabadal kadi ina aad nimanka meesha ka dagaalamay dhulbaahinta kaliya ma waan nimanka meesha ka dagaalamay horena u joogay sidiina u jooga afgoodana ka qirayaan waxay leeyeen dadka dashiisha halka jooga ama warsan galiye la jooga anaga nama matalana firdhiya oo talaya bay leeyeen dashiisha iyo warsan galiye ma raaxaanka iyo garaas ah idi faalahi iyo meesha waa lagu dhanyahay nimanka waa dhanyahay meesha jira waa lagu dhanyahay meesha ee tufada suulamadow oo kaliyaad يا توكتي إذا ما ذكر حاجز تي تقال لو ولي كلين أحبتنا ولي كل أريدنا أرتا سистем كي يتعال كوس عنا سистем تلنيمي وضلنا لا تقص هذا مو يعني عد كلام ماشى صلا بيسامة شرتو
دمشان عود أكتة وعلي جري واحد كده أنت تدبلة كده تاني محمد دينوس ولالكي بقى كده تدبلة وعلي جري المدار هاير ماشي المسود بيجي مكان ماشي إلى كده يوم ماشي علي جري كده تكوى هوية كتير مكان تدبلة هوية فلش تدبلة واحد كله علي جري بالله ولا الله بقرط وهو قايلنا يا لميتك يا الله قرن ميتك يا الله قرن على فيسبوك كده واقع يا ده هذي هوش شيء صعب ترى ده هبرجع له هوش ودوب قبصنا صار إن شاء الله تعالى أبو صار واركا تنا ما كان أو بقرط إلا يمكن يجا يسكت فلان لكن قولي وحنو رجينا هو رفر بضم مركان يدك واحد تين واجلس بي تشيتر تيس باي مركان مكان دجال كوتشر عد كلو كوتشر تام تشيز أو يسافي لما ضاف يا مركان لقي ماتو لين عين مركان لقي هو لين عينا لما ضاف يا مركان كوتشر سوناي تشيتر تيس يو ما أنت إلا ارتديت تمي تدك الدرشة قصحة كلي آن dareeruhu si uu kala haaj qaata wad ogtahay oo de inta ilaa imka inta timi garhaaj iskaasun ba yimi waliba de garhaaj badan ma hayo garhaaj badan ay waa garhaaj isbare iyo niman noocaaso garalasa dibanka kale waa niman naabeed ah laakiin ilaa imka laba yiban de wax badan oo looga sii baahan yahay ma ba jirtaa ma garata waana imanaya haday siyaad kaato habar jacaylada ba isku filan ba ma garata xitaa garhaajka waxa warkaan anagu moral dhis ma garata qaybta cuntada ay fadhiisanaya qaybta cudaca dagaalka nimanka dagali sabab waad kaareen nimanka kan iyaga isku filan ma garata guwan tan iyo waxan ma kare orto nimanka habar jacladu waa dad inta ayaga ku nool waa dad uun ma garasa dagaal illa maata illa maalintii ilaahay abuuray waa dad dagaal u jooga ma garata inay dhintaan iyo inay noolaadaan iyo inay wax dilaan iyo inay cayroobaan ma kala jacla ma garata waagris halkaas uu ilaahay ku abuuray waa nima faranta ilaahay ku abuuray deesa kalana uma baahno waad ogtahay inta taariikhooda halka ka soo dhacday inta taariikhooda halka martay gujiskii badan uga dhignahay qare gibiga daarood Soomaad maqan markaa nimankaas waa gujiskii badan waa deerka ku doohan dadka reer shaqo saxaq ilaahay ku asturay de moral ahaan iyo siyaasad ahaan uba loo garab istaagaya laakiin niman tah qofka habar jacalad bi ka aragtay laba jirka BKM ku ridi karaya waa de niman jabhad iyo dagaalka iyo waxa ay ilaahay ku abuuray oo dhabta ah sidaa kuuntaa waxa ku socday ma marka waa inta arintu balukaadi inaa waxba la leeyahay waxa la sheegay wuu diray suldaan haa waxa ku diraya waxa la leeyahay een xukuumadda lafteeda ama Soomaaliland ciidamada qaranka shaarka bi soo badasheen oo wuxuu baa imka la leeyahay SSB oo waxa haysta daarood oo dhan ee ma loodan kara ciidanka Soomaaliland laftooda hoos ka siiday ku jiraan oo waxaan la doonayaa in SSB oo qura lagu shaambadeeyo wararkaas maxaa ka jira in Soomaaliland ay ku jirto ee maayar Soomaaliland horta dadka la arkayo waxa jira laba wiil oo bari hore yidhinayo anagu dhiba ka habar jacalaan ku biirno demokraasi waxa uu Afrika iyo habar jacalaan ka garab dagaalamayna video way soo duubeen clip ay soo duubeen dagaalkaasi mu dhawin kibur ku dharkeen buu ahaa waa wiilka Afrika la yiraahdo taliya fadhiga waxa ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland la yiraahdo ku biirayo kala oo meesha ma garato ka dagaalamaya ma jiro nimanka habar jacloon weeyaan waa iska propagandada dadka libinta loo xaasidaya dadkuna markay guuleystaan guusha waa la wada yeeshayo dawal iska wada raacinaya oo ma galato waxa iska oranaya ma galato qaaran dhameeshiba joogi baale anaga la dagaalamaa anaga ku jirno guuldaradana hal reer uu baa lagu soo kooba de horta wixii meesha ku dhita Allah ku Allah ma galato laakiin se nimankaani oo soo lamadow jifadaas iyada dagaalantay iyaga guushooda leh hawshoodana iyaga wateenana wax kale oo isaaqo amba ciidan oo ku dhex jiraana ma jiro de qofka kale isaaqo halkaas ba garatay dad isku dhex tuur baan u arkaa dad baan naga gadhintay iyo balaay aan ma garat meesha laan magla ma qaadanayee waa niman markaas uu guusha ka xumaaynayo baa loo arkaa sorry hay marka waxa dadahay in garaxajna meesha way joogaan uno biskiiber waxa weeye nabad ilaalinayaan iyagu hadii xoojinay u baahdaan u bay galayaan soo ma dagaal inta ka horaysana salaamada waa loo deeyay taamka kan haddii istigaal may gelin dagaalka sulmaaku waa sheekeyta cuntada fadhiyaan niman kala si ah balu ilaaru kaadi deenaan haa doonay qof kar maxaa hadda ma yeesu hadda ma dagaalka lagu kala ay ina arintu ugu soo celinaya adin raad deenaaru kaadi oo raaxo u hada adal ku walbu siinay u kaadi waa qof kare waa indana iska dayaa marka uu soo galay arurtu mawlid soo korsaday ee suldaan ku socdo warbay horteenada leh هاي رياليتي دي جرحاج امي كابي تقييم بايمي كلا واحد حبت ردان بجيرا بابا قرات ده مركو دقال نعو لاركي دون اي مركاس وحي جرحاج دقال كاكلا لكن دقال كاوود بي يدقال دي ورا ماشا كنعي نيال عراك تاي دل عيب دقال كي بقدر كي مالكو تشنا يمالك كلا يوحنو عاسو إساقا بدولده موليدو
نيو مي عارا عارا كقيب قاتل بارك قدت مي وحي لين عارا ايو عارا كقيب قاتل ما يبكي هرا الشيغي ما عارا ما شون بو مري وردوك راشا خساعة قلفتا دو قوشون باو نحرا عينا يعني نما كان يقال تقال باي تو وحي عصوة يمي كاطي قبيل كو تقال باي قرحاج سباقو هري تسوير اول